xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday heshiiska aasaasida ciidanka heeganka ee bariga Afrika oo soo gudbisay wasaaradda gaashaanniga Soomaaliya waxaana maanta xarunta golaha shacabka soo xadiray wasiirka gaashaanniga ee dawladda federaalka Soomaaliya Abdul Qadir Maxamed Nuur iyo ku xigeenkiisa Cabdi Ftaax Qaasim xildhibaanada iyo wasiirka ka warqiyay heshiiskan iyo sidoo kale sida uu anfacayo Soomaaliya inuu ku biirto ciidanka heeganka ee bariga Afrika heshiiska aasaasida ciidanka heeganka ee bariga Afrika oo aan doonayno in la dhameystiro kamid noqoshada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ay kamid noqonayso heshiiskan heerka gobolada mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaa ka wada dhareegsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka kan Afrika iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaar ah waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh asaaska sharci ee ay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo xukuumadda federaalka Soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaar ah howlaha la xiriira difaaca qaranka sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 54aad 90aad 97aad 99aad iyo i xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa si weyn uga dooday heshiiskan ay soo gudbisay wasaaradda gaashaanniga Soomaaliya iyo waxa uu taraya Soomaaliya waxayna si kulul wasiirka ugu eedeeyeen inuu ku mashquulsan yahay briis gaarka ee adeegga bulshada iyo sidoo kale inuusan ka hadlin weerarkii ka dhacay kulayda jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho laakiin si weyn ayay uga hadleen arrinta ku saabsan heshiiskan ay Soomaaliya ugu beerayso ciidanka heeganka ee bariga Afrika waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne qorqor oo TikTok ka duubay uu kuleeyay joojiyaga duubina marka wasaaraddan waxa way wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaanniga dalka waay marka nin iska cayaaraayo loo dhiibo runtii falxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida dalkan waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa meeshaana la keeno runtii aad ay dhibaysaa maanta sida uu dhaqmaayo dhaqankiisa waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka banqanayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan guddiga ku shaqada le waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninka waan ka xildhibaano badan ay ka qeyliyeen warkii xildhibaankii hore xildhibaan ciid uu ka hadlay oo sida shaqsiga ahaa inuu raaligelin ka bixiyo hadduu joogo duusan joogina guddoonkaan u deenaynaa intaasaan uga gudbayaa sharciyo kaloo ka mudnaa ayaa jiray maanta inuu meeshaan laga wadlo uu si ruuxa weydinaya horta uu siri falaadkiisa waa la sheegay tartoodiisa saa haystee in la dhaqaanqadaa aska falaadee xukuumadda dhan aska falaadeysa meeshaan marka in laska wada falaado fiican tahay marka uu siri falaadkiisa dooniga ayaa lagu qabsan maadaama aysan dalka xukuumad shaqo haysa aysan ku jirin gudoomiye marka waxaan su-aashaydu ku adkanaya afka ka fogay hoogaho kuma maqlayn anigu gadaal markaan jiraa maasantahay gudoomiye afkadu marka waxaan codsanaynaa annagu inaanu nagula daalin waxaanan cod loo diliyo xildhibaanadana aanan waqti loogu lumin oo 1-2-3 aan loo qaadin in cod la geliyo waxaan ina naafacay aysan aanficin wabilahi tawfiiq waana lagu soo dedejiyey sharcigan waxaan markaa kuweydiinayaa waysidii waad shaqaysaa adigoo oo diyaaray ka degaya TikTok aan ka aragna kulli meeshaasaan ka daawana wasiiro waxaan doonaynaa shaqada leenu hayno ee qaranka u hayno in isla saxno sida aan kuu sheegayo mushkiladu xagee ka jirtaa nimankani waxa la yidhaahdaa argagixin unbay yaqaanaane difaac badan ma laha marka la weeraro oo rag badan oo khubaro ahi waxay nooga warrameen inay difaac badan lahayn oo markiiba la jabin karayo meesha la galayn ee la sheegayaana waa meel la adkeeyey waxaan doonaynaa inaynan ku degdegin sharcigana wasiirinta timaadiid
inaan gudiga wax noo sheegan gudiga difaaca wax noo sheegan diido tiraan oo waqti idin ma hayo marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo mar sidaan ban inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma aanaysan markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanada inay ku soo biireen TikTok waa ku maasee cadoon ninka la yiraahdo ciidna si gaar ah ayuu ugu maasee inuu meeshayga la socdo deegaan walba oo aan marayno inay ciidamadaas ama baagaan aan misan baa kun shan boqol qaadatay nin soomaaliyeed oo barigii bartamaha lagu daray oo kun shan boqol mushaarkiis ka bilaabanaya xildhibaan diidan ma halkan fadhiya ilaahay ku dhaarshay yaa diidan ma halkan fadhiya barigii bartamaha afrika dhiibay yaa barasooskan waa socdaa barasoosku waa socdaa aniga waxaan ka hadlayaa mowqifkayga mustaqbalkan waa socdaa barigii bartamaha afrika maxaa hadda loo keenay su'aasha ah heshiiskan sidiisaba waa inuu soo maro golo ma aragtaa fulin oo ah xukuumaddii kadibna golaha baarlamaanka uu yimaado anaga taariikhda waa ku caddahay waa ujeediina golihii waqtigu uu maray waad ujeediin oo ma aragtaa fulinta xukuumadda waqtigu uu maray waa ujeediin waqtigu uu maray iyo waqtigaan inta u dhexaysanay xafiisadiini iyo dokumentadiini systemka procedureku buu ku soo jiray laakiin afar iyo tobankii ilaa iyo inta u dhexaysa intaa aniga wasiir ka noqonayay ima qusayso waxna liigama weydiinayo waayo mas-uuliyadi iigama saarneen wasaaraddan waqtigaan nimid ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsanay inaan tarjunno waxaan ku mashquulsanayn inaan gol wasiiro geyno waxaan ku mashquulsanay inaan baarlamaan xukuumadda ay usoo gudbisaan ku mashquulsanayn marka waxaan rajaynayaa su-aalahaas intaasaan ugu gudbayaa waxaan rajaynayaa heshiiskan annaga hadda ciidanka annaga hadda lana ka rabo sida loo malaynaayo maha waa hal hurin oo qalabaysa inaan ku biirino tabarteenaana sidaasa marka horeaba tabarteena guurnay hal horinna waxaan u malaynayaa oo aan uga mid noqonayno ma aragtaa amni gobol uga mid noqonayno oon uga mid noqonayno system aan wax badan uga faa'iidayno uga mid noqonayno maxaa la dhihi jiray faa'iidadu ku jirta waad dareemi kartiin inkastoo uusan ahayn hindi sharci haddana uu u baahan yahay in la ansixiyo waxaa la dhowraya ansixinta xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya maxamed xuseen rtn muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees